madaxweyne ku xigeenka galmudug ayaa gaaray magaalada cadaado ee gobolka mudug waxaana warkan magaalada muqdisho inoogu diyaariyay wariyaha xasan kaahiye wabdigan uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug isla markaana ay qayb ka ahaayeen xubna ka tirsan labada gole ee maamulkaasi ee gudoonka golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka galmudug ayaa waxay gaareen magaalada cadaado xubnahan ayaa marka ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka maamulka galmudug waxay la hadleen warbaahinta waxana ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman maamul goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug waxaan maleynayaa ayaantan hay'ad kulli waa naga maqnaydeen laakiin haddii wax leh lama furan waxa iska jeedaa haddii uu soo warwareegteen oo nootibaadeen annaguna waa idin soo dhaweynaynaa waxaan codsanaynaa gadaalkiina kulli insha Allah dad badan aan sugeyn reer galmudug oo ku boobana waxay galiyeen waqti badan iyo maskax badan iyo maal badan waxaan rajaynaynaa maanta dabaysha yar ee ku jirta inaan loo kala hari doonin sidii loo dhamayn lahaa reer galmudugna uga tashan lahaynaayo baarlamaan aan ahayn kiin galmudug ee lagu aasaasay cadaadeen muddada ku shaqeynayay iyo baarlamaan kale oo meel kale lagu dhisay iyo wasiirro meel kale lagu dhisay inaanan aqoonsanayn waxaan u baaqayaa oo rabaa inaan haddana meediyaha uga faa'iideysto baarlamaankii dowlad goboleedka galmudug ee sharciyada ahaa ee heystay dastuurkii 800 oo erga ah ee ansixisay oo muddada halka sano ka badan la yagleelayay oo ay isugu yimideen shacabka reer galmudug dhamaantood oo ay ka qayb qaateen oo xildhibaanadii galmudugna ay ansixiyeen waxaan rabnaa midkaas ayaa asal ah reer galmudugna ay ku heshiis ku yihiin asagaas ayaana lagu shaqeynayaa dastuur kale oo la abaabulayna ma qaadan doona waxaan cadeynaynaa inaan raalli ka ahayn wax walba qaldan oo mid galmudug lagu sameynayo annagaana u dhaaranay annagaana maaragtay muxuu ahaa u taagan insha allahna waa u dhimanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan kaloo cadeynaynaa oo cadeynaynaa iyadana inaanan aqoonsanayn wax walba oo si qaldan loo sameeyo ama dastuur ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqdo intii hore nala shaqayn jirtay unbaa nala shaqayn doonta waxaa madaxweynenoo ah madaxweyne axmed ducaale geelle waxaa wasiirano ah wasiiradeennii hore waxaan isugu imaanaynaa sida dhabtaa ee sunna iyo annagana waxaan isugu baaqaynaa si saxa heshiiskan soo wada galnay jabuuti ku soo galnay in loo fuliyo miiska.